وحويد لما فلين هذا إن برنامج واحد السلاسف عم بي واحد السلاسف عم بيوري شنو دونا حلقة ما دام مدكرين أبضن يوحي أبضن أي صهلة مركان لما فلين بين هذا الصميان إن حيرك نوكر كسب بحال مركان هذا واحد سكودي دونا واحد سكودي دونا سقول أخصاب بنا لأن محكمة الدستور قاعد عود قينو garyaqan maxamed abdi ismaaciil oo kamid ah garyaqanada Soomaaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay xeer ay hore u ansixiyeen golaha wakiilada Soomaaliland ee muddadoodu dhamaaday kaasoo u ogolaanaya in muddo sanad ah ay kuraasta Soomaaliland ka maqan yihiin in ay mushahar toogta qaataan iyo gunooyin garyaqanku waxa uu sheegay in arrintani tahay sharci darro isla markaana ay dacwad ka dhana xeerkaas u gudbin doonaan maxkamadda sare ee Soomaaliland tahay 8 bisha 2020 ka halkan waxaan doonayaa kaga hadlo xeerkan xeerkan waxa weeye xeer number 62/2020 xeerkan labada golba way ansixiyeen madaxweynuhu uu saxay marka waa xeer ansax oo feenala xeerkan uu ciis wax leh xeerka maamuska madaxweynaha iyo madaxweynuhu kuxigeenka hore iyo baarlamaanka hore xeerkan waxa ku jira waxyaabo badan oo qaarna dana shakhsiyo loo arki karo qaarna ay yihiin waxyaabo loo baahnaa xeerkan waxa ku jira in caafimaadka iyo daryeelka xildhibaanada la ilaaliyo waxa ku jira hadii madaxda qaar dhimato in loo sameeyo aas qaran marka waxyaabo badan oo wanaagsan ku jira moodo xuma xeerkan waxaan doonayaa ka garyaqaan ahaan iyo ka sharci ahaan mas'uuliyad baa naga saaran inaan ku hadalo waxyaabihii shacabka waxyeelaya ee xeerarka dalka la dhex raacsado sharcigan sharci 62 qodobkiisa 19aad wuxuu ka hadlayaa qodobka 19aad wuxuu oranayaa golaha wakiilada iyo golaha guurtu markay xilka ka tagaan marka xilka ka tagaan waxay xaq u yeelanayaan sanad mushahar iyo gunaah oo sagootis loo bixiyey runta wax aada loola yaabo waxa weeye baarlamaanka ruu aynu saluugsanayn oo 15 sano meesha fadhiyey oo aynu saluugsanayn shaqadooda oo shacabku ay arkeen qaar hagraday in haddana ay ansixistaan sanad sagootisa waxa weeye runtii wax aada loola yaabo waxa weeye qofku intuu shaqeeyin buu dan mushahar iyo guna qaranka ku leeyahy waxay doonayaan imika markay juun shaqada ka tagaan in sanad dambe dee ay mushaharkoodii ay qaataan u socdo marka runtii dee haddii la eego dastuurka iyo shuruucda dalkana ma waafaqsana oo dastuurka qodobka 84aad iyo qodobka 7aad waxay si cad u leeyihiin waxay ka mamnuucayaan baarlamaanka inay ansixistaan waxyaabo dana shaqsiya ku jirto marka tanna waxa weeye handan beersan waa dana shaqsiya marka xeerkan kulli hadda waa final ma filayn in madaxweynuhu saxiixi doono waxa weeye hadda wax nala gudboon ka garyaqaan ahaan inaan maxkamadda sare dastuuriga dacwad ka geyno dacwaddaas waan ku jaanaj gareyna xeerkan maadaama xeerkan qeyri dastuur yahay maadaama uu ka buuxo dana shaqsiya waxa weeye de lama filayn hadda in baarlamaanka waxa la islaasi fiican bii u wareejin doonaa xilka maadaama mudukurnimo badan iyo waxyaabo badan ay soo heleen marka lama filayn bayna hadda sameeyaan inay xeerar kanoo kale kasoo baxaan marka hadda waxaan isku dayi doonaa saa ugu dhaqsaad badan inaan maxkamadda dastuuriga dacwad geyno dacwaddaasna nuxurkeedu noqonayo inaan qodobada xeerka ku jira ee danaha shaqsiga ah ee qaranka lacagtiisii la doonayay safar sharci darrada lagu qaato aanu kaga hadalo marka shirkigii jareed maanta intaas u daaraa wixii dambena waa idinla soo socodsiin doonaa dacwaddaasi halkay marto أحمد قني ستار تي في هرقيسة هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كلية كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سوماليلاند